kulanti wacan saaxib yal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 25ka bisha 11aad sanad 2019ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah farmaajo magacaabo ergey siyaasadeed nooc cusub Sheikh Umul oo go'aan geysinay malee ka qaatay hadalkii Sheikh Soomo kana hadlay sida loo joojiyay muhaadarada iyo wixii dhaxmaray isaga iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka ugu baxay safar la xiriira qandaraaska la isku hayo Cabdiraxmaan Cabdi Shakur oo su'aalo ajeeb ah ka keenay safarkii Axmed Madobe ugu ambabaxay Nairobi iyo cadaadiska dawladda federaalka ay ku hayso maamulka Jubaland iyo qaybaha dambe oo idin kugu soo gudbin doona sir la helay oo lagu ogaaday in xilka laga qaadayo wasiir Cawad iyo waliba cidda bedelaysa intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana ku soo dhawaada iyagii oo fidsan aynu ku bilaawnay Sheikh Maxamed Cabdi Umul oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta keentay in la joojiyo muxaadaro la qorsheeyay inuu ku qabto magaalada Muqdisho Sheikh Umul ayaa sheegay in isaga uu dalbaday in gabi ahaanba muxaadarada la joojiyo isagoo ka soo horjeeday in muxaadarada darteed uu dhiig u daato kadib hanjabaad ka timid culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca isagoo hadal ka jeedinaya kulan lagu soo dhaweynayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in madaxda ugu sareysa dalka ay ka go'neyd qabashada muxaadarada balse isaga uu gartay inaan marnaba la qaban haddii aan ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda daadinayo marka ay dhibaatada gaarto uma soo gurmadeen xoolo uma soo ururiyeen sidaa daraaddeed madaxda dowladda oo diidan oo ku adkaysanaysa aniga joojiya ayuu yiri Sheikh Umul waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu intaa ku daray inay nasiib darad tahay dadka leh fadwo uu sameeyey ayaa dad lagu laayay waxaana uu sheegay in haddii ay taasi jirto uusan u soo gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed arrintu ma aha wadaadada ha kala qabta ee waa wadaad ayaa qaldamay waana in la qabtaa ninka qaldan aniga raali baan ahay ma ihinin u dudsan muxaadaro ayaa lagu diiday mana qabo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray mana qabo raaligelin inaad isiisaan markaan u jawaabayna waxaan iri Muqdisho waa magaaladayda marar kalena waan soo noqon doonaa ayuu yiri Sheikh Maxamed Umul wadaadada kala qabta ma aha masaladu wadaadada kala qabta ma aha masaladu waxa weeye wadaad baa khaldamay ninka khaldamayna waa in la yiraahdo waad khaldantay saasay baasha ku hagaagtaa anagu intaan doonanay khalad maana abuurin mushkila maana abuurin ujeedadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay laakiin bulshada qaar ka mid ah culimada iga codsaday dhowr bilin nala joog khudbada jumcadana noo jeedi wuxuu ahay muxaadaraadna magaalada ka jeedi waan baaqday anigoo magaalada Nairobi hawlo badan kule baan saa u baaqday hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaatay intii hata iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayadana la kansal iyadoo weliba dawladdu ku madax adag tahay anaa diiday oo ku yidhi maya ma dhacayso xataa madaxweynaha iyo waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibn Cafaan khaliifatu Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ayaa waxaa loogu yimid duulaan niman kacdoona duulaan ugu yimid xafiiskiisii bay isku wareejiyeen inay dilaan bay rabeen saxaabadii nabiga sallallahu alayhi wasallam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan Cuthmaan wuxuu ku yidhi ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u baneeya faraha ka qaada ha dagaalamina way ka baxeen saxaabadii nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen qisadaasan xataa u sheegay dawladdu ku idhi maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u ogolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dib u soo gaadho sax maaha sidaasaan marka ku baajinay sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo iyagana waxba uma qabo Soomaaliya oo dhanna waa saamax dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaaday wax badan sameeyeyna iyaguna waa caf idinkuna waad mahadsantihiin haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana masaa'il wixii ah culimada dhex yaala in laga wada hadlay ku fiicantay wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelya ah ku wato wixii laysla afgartana si walaalnimo loogu wada socdo isaguna waa cafi intii gaf gashayna waa cafi dhammaanteenna allahina wada cafiyo
dhinaca kalena madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ergi madaxweyne oo gaara u magacaabay geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed wareegta uu soo saaray madaxweynaha oo ku taariikhaysan 17 noofembar ayaa xilkan loogu magacaabay balaal maxamed cusmaan oo horay uga mid ahaa la taliyaasha madaxweynaha warqadda madaxweynaha oo villa soomaaliya aysan si rasmi u faahfaahin balse ay heshay warbaahinta laguma sheegin shaqada ergigan oo ah xil soomaaliya ku cusub oo aan horay u jirin si kastaba haatee xildhibaanada ku dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in ergigan uu madaxweynaha u qaabilsanaan doono xiriirka saddex geesoodka ee soomaaliya etoobiya eritreya wadahadallada kenya iyo xiriirka dalalka badda cas sida jabuuti iyo yemen dad madaxweynaha ku dhow oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynaha uu tallaabadan qaaday iyadoo ay qayb ka tahay guddi ay sidoo kale dalalka gobolka xubno soo magacaabi doonaan madaxweynaha ma doonayo inuu mar walba safra dalalka kenya etoobiya eritreya ama sacuudiga oo arrimo badan ay kaga xiran yihiin soomaaliya sidaa daraaddeed waxa uu doonayaa ergii mar walba tegi karaa dalalkaasi isaga keliyana soo wargeliya ayuu yidhi qof la hadlay warbaahinta geesa kalena warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa safar uu shalay madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dane ugu ambabaxay dalka imaaraadka carabta isagoo marka hore ku hormaray magaalada nairobi caasimadda dalka kenya safarka madaxweynaha oo ahaa mid aan horey loo qorsheyn islamarkaana aysan sharaxaad ka bixin madaxtooyada puntland ayaa waxa ujeedkiisu u yahay sidii uu mas-uuliyiinta imaaraadka carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaska shirkadda b d g oo qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka badda ee puntland ee b m b f khilaaf ba-an oo soo kale dhexgalay saamilayda ku midaysnay shirkadda b d g ayaa keenay inay istaagto taakulaynta imaaraadka carabta siin jirtay ciidamada m b b f oo socotay muddo ku dhow 10 sano lixdii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxay istaagay oo qalqal ku yimaaday howlihii shirkadda waxaana taasi ay keentay inay imaaraadka carabta joojiyeen taakulaynta ay siin jireen shirkadda b d g khilaafka ka taagan qandaraaska ayaa cirka isku sii shareeray markii ciidamo ka tirsan daraawiishta puntland oo garab ka helaya maleeshiya beeleed hubaysan ay gudaha u soo galeen magaalada boosaaso iyagoo ka godoosan khilaafka u dhexeeya saamilayda b d g qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo madaxweyne dani ayaa la xaqiijiyey inay soo afjareen khilaafkii u dhexeeyey saamilayda shirkadda b d g islamarkaana uu madaxweynuhu ballanqaaday inuu mas-uuliyiinta imaaraadka ku qancin doono inay sii wadaan qandaraaska b d g ee taakulaynta ciidamada b m b f heshiiskan ayaa keenay safarka madaxweyne dani uu ku aaday imaaraadka carabta inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inay imaaraadka aqbali doonaan codsigiisa ah in dib loo soo celiyo taakulayntii la siin jiray shirkadda b d g dhinaca kalena siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay safarkii ugu horreeyey oo axmed madoobe ugu ambabaxay kismaayo tan iyo markii dib loogu doortay kuna aaday nairobi ayaa madaxweyne farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarkaasi haddii uusan axmed madoobe ka celin karin inuu si toos ahi nairobi ugu duulo muxuu madaxweyne farmaajo u ciqaabayaa shacabka jubbaland ayuu isweydiiyey cabdiraxmaan cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa facebooka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa xusay in dadka u safraya deegaanada jubbaland ay dhibaato xoog leh ay ku qabaan soo marisa magaalada muqdisho isagoo xusay in waqti iyo qarash badan uga baxo diyaaradda dhoobley tagtay tikidkeedu uu yahay $80 duulimaadkeeduna uu 20 daqiiqo yahay haatan waa 250 iyo 5 saac oo duulimaada sababtuna waa inay muqdisho soo marto su-aale iyo baaritaano lagu sameeyey ayuu sii raaciyey cabdiraxmaan ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay dulmi cad loona baahan yahay inay dadka soomaaliyeed la ka dhiidhiyaan waa dulmi cad waana inaan ka dhiidhino dhammaanteen u doodno shacabka jubbaland hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur ka soo baxay ee imaanaya iyadoo xilli diyaarad gaara oo ay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland shalay ka qaaday magaalada kismaayo iyadoo toos ugu degitay magaalada nairobi taasoo mar kale jabinaysa amarkii dowladda soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa ay soo maraan magaalada muqdisho safarka madaxweynaha jubbaland ee nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ka jira jubbaland gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka gedo axmed madoobe ayaa la filayaa inuu nairobi kula kulmo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka gedo uu ku jiro guddoomiyaha gobolkaasi sidoo kale waxaa la filayaa inuu kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kenya ugu dambeyntiina ilo xog ogaal ayaa u sheegay warbaahinta in ra-iisul wasaare xasan cali kayre uu doonayo xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka arrimaha dibadda wasiir axmed ciise cawad ayaa inta badan xafiiska ra-iisul wasaare kayre ku shaqeyn ama ka qaybgelin shirka golaha wasiirada cawad ayaa aada ugu dhow madaxweyne farmaajo oo safar walba waxa u raaca inta badan sida la arko
sidoo qorshaha uu yahay waxaa maalmaha soo socda xilka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabaya safiirka midowga yurub ee soomaaliya ee xilligan danjire cali siciid fiqi waxaa taasi ay sabab ka dhigtay in dhowr arrin uu sameeyey madaxweynaha uu shaqo ahaan lahaa wasiir cawad dhinaca magacaabista wakiilka qaarka ee dhanka dibadda guud ahaan daawud yal warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan ay soo gelino waana mahadsantahay soo gelino.